700 iyo 20 tignika ayuub wuxuu watay 427 tignika intaas burcays kugu timi hadii aanu daarood naxibnahay hadii aanu dhulbaantin naxibnahay hadii uu isaaq dhulbaantin naxibyahay hadii uu reerka daarood la yiraahdo naxibyahay hadii ay xuquuqdadi ku jirto nin reerkiina ah oo ayil maadeertiin oo jibriil abukora oo aanu ka soo deynay meesha la yiraahdo aburiin oo galbeed ka xigta in gabiile oo marka galbeed la tagaa haddaad aburiin maqasho waxa weeyaan xadka somaliland iyo xadka waxa weeyaan jabuuti iyo waxa weeyaan xadka itoobiya halkaasuu ku gadoomay halkaa markuu ku gadoomay bay dowladdii soomaaliya heshayo halkaasuu isku difaacay 400 oo inana wato nin jibriil abukar buu ahaa halkaasaa loogu gurmaday jabaadii aysanbaa u gudmatay ninkii waa la soo badbaadiyey wuxuu ka soo qayb galay shirkii burco ee cabdiraxmaan tuur fadhiyey ee muuse biixi fadhiyey ee inakaahi fadhiyey ee gaariya fadhiyey ee isaaq fadhiyey ee inamire fadhiyey ee dhegaweyne fadhiyey dabeetna hal buu xusday intuu kacay wixiin waryaan ahayn isaaqow hubkii dowladda gacantaanu ku haynaa halkaa hambase miidhan iyo kaaro miidhan iyo jiib miidhan iyo suuq miidhan baa taagan ciddan doonan jiri karna wuxuu yidhi intuu kacay ayuu ilmaaday rayaan ina ka yaraa dhulbahantay waa ina yaroo dhulbahantaa dowladda soomaaliya cidi waliba way ku jirtay markaa meesha waxaa nala fadhiyaa qaar isaaqoo dowladdaba ku jiray oo saraakiil oo aanaan dirin 500 iyo maxaabiis aan wadnayna waanu sii daynay nimba meelu tegayba kii dhulbahantay kii mareexaan kii sabaroon kii ciise kii isaaq waa dowlad bay ahayd oo dowlad bay ku jireen dabeedna wuu hadla wuxuu yidhi inaadan inanka la yidhaahdo ina beyde ee dhulbahante ee dowladda soomaaliya afartanka gaadhi la goostay buuhood la tegey aan ka aargoostay isii daayay buuri isagoo 150 inan wata iyo 400 tekniko waa ninkaa jibriil abukar markii hadalkiisii la dhegaystay ayuu maxamed kaynkaa nooli kaca oo dhega weyne kaca oo ina mira kaca oo nin aadan ruush loodan jiray kacay oo cabdiraxmaan tuur kacay oo gaariya ka daba hadla oo adraabi ka daba hadla dabeedna waxaa lagu yidhi xukuumaddii soomaaliya ma qabsan habaa layidhi markaad leedahay xukuumadda soomaaliland baa daarood ahaan u weerartay dhulbahante anu markaasuma beeninaya dabeedna waa uu hadla wuxuu yidhi aan afarta ka gaarin la soo qabto inta saaranna aan soo laayo ina beydana dhulbahanta ay dhegaysanayaan way maqlayaan isaaqa ay dhegaysanayaan way maqlayaan anugu beenta ma sheego dabeetana waxaa hadlay saraakiishii srm oo ina kaynkaas ugu horeeyo oo dhega weyne ku xigo oo ina mire ku xigo oo iyo raggii weliba qaybta bariga oo doolaalkaas ku xigo saraakiishii bariga oo dhanba hadashay ee weliba u badnayd habar jecle iyo habar yuunis oo deegaankoodii 7 nina iska daba kacay bay waxay yidhaahdeen ina mire iyo dhega weyne iyo doolaal iyo arti reer oo daarood ahaana wursingelina looma geysan karo dhulbahantina looma geysan karo inanka afartanka tekhnika xukuumaddii soomaaliya dhacday ka goostayna laga daba tegi maayo ummadduna waxay ku noolaanaysaa nabad iyo wanaag annagu umaanaan socon reer daarood la yidhaah haddaanu aysanam nahay umaanaan socon reer makaahi la yidhaah umaanaan socon reer qabiil la yidhaah maamul
maamulkii soomaaliyaan u socnay maxamed siyaad barre haystay, maamulkiina waanu ridnay. Kelmadaha ragga lehi waa ragga bar jeclaa iyo ragga bar yoonisa oo deegaanka bariga leh. Hadduu sacad yoonisi, hadday saraakiishi sacad yoonisi, hadday kuwii muuse ismaaciil yihiin, hadday kuwii habar yoonisi yihiin, hadday kuwii habar jecel yihiin, hadday kuwii ciise muuse yihiin oo dhega weyne ku jiray ayaa ugu horkacay. Waana qasab oo deegaankay lahaayeen. Hal qof lagama daba tegi karo, ina baydana lagama daba karo. Rubaantana waa markhaatiyo lagama daba tegin. Inaadan waa kaaga baxayaa, sharaf baad iga mudan tahay. Nin baa isoo qalacay, may maqlaysaa? Si fiican hadda u soo noqo waaye. Haddaad intaa soo gabani waa samaysan. Maxaa diiday maanta inuu isaaq oo dhan meel wada maro oo dhulbaantee la xasuuqo? Walaalow, midhun baan kuu sheegaya. Maalintaas aanu quwaddii Soomaaliya qabannay, annagoo siddeeda reer Sheekh Isxaaq, hadalka xaqun baa laga sheegaaye, ayaa haddaanu dhulbaante daarood naxib nahay, waa qabsan karayni. Haddaanu reerka la yidhaahdo Warsangeli daarood naxib nahayna, waa nala degaayo deegaanku nala leeyahayo, waa isdili karayni. Iyaguna waa rag, annaguna rag baanu. Xasuuq haddaanu geysanayna, waanu geysan karayni. Siddeeda reer Sheekh Isxaaq oo tignikadii caasimadii in tignikadii dowladdii Soomaaliya ee Siilac ilaa iyo Muqdisho taxareed baanu gacanta ku qabannay. Kumanaan taagsan saraakiishiina wadateena waxay nagu yidhaahdeen wan bur aydaan dhaafiba karin. Tan imakaa timi ee aad sheegayso ma xukuumadda uu Muuse Biixi ka yahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkana ka yahay Saylici iyo wasiiradeeda iyo dowladda iyo maamulka ka jiray meesha ee imakaba yidhi Cabaashe joogo, mise siddeeda reer Sheekh Isxaaq meel ay ku tashadeen, ay dhulbahante ugu tashadeen, ay daarood ugu tagshadeen? Ilaahay baa la hortegayaa wejigiisa, ummaddan la hortegayaa wejigiisa. Meel ay habar awal iyo habar jeclo iyo Garxaajis iyo Ayuub iyo Arab ay ugu tashadeen dhulbahante weerarkiisa, mabay ogeynba, way iska qayrayeen. Maamulka xukuumadda Muuse Biixiye ina kama abtiga haysto, adigana ninka in maadeerka tiireed weliba kii sacad Muuse u weyna aad tahay ee makaahil. Habar awal uma tashanin dhulbahante, maamulkiisa iyo xukuumaddiisa u tashatay, weerartay, maati kulaysay, madaafiic la dhacday, hoobiye la dhaxdo qaxisay. Ari oo ku hadlaya afka reer Sheekh Isxaaq, wallay naga tag reer ahaan oo billay naga tag reer ahaan. Hadday habar jeclatiya, hadday habar awaltiya, hadday Garxaajistiya, hadday Ayuubtiya, hadday Cimraan tahay, hadday Sambuur tahay, hadday Arab tahayba, maanaan ogeyn. Ee waa maamulka ina Cabaashe haystay oo laascaanoodu dhan haystay iyo maamulku waxay sameeyeen ummaddana waa ka raali gelinayna, maanaan ogeyn. Cid kula dagaalamaynana maalintii 2019 aan dowladdii Soomaaliya gacanta ku qabannay baanu ina beydi ka daba teginay. Maamulkan anagu kulama socono marka reer reer Sheekh Isxaaq nahay, wallay naga tag oo billay naga tag oo talay naga tagmarkaahay inaan socon qalad aynaana ku raacayn. Xukuumadda Soomaaliya eeg, xukuumadda Soomaaliland Muuse madaxweynaha ka yahay, Saylici madaxweynaha ka yahay, aanu beelka nahay ee ummadda Soomaaliland oo dhammaan lahayd, oo ina Cabaashe tignikada ugu badan uu ka wato iyo isaaqii kala saartay. Horta walaal, kelmadda mid baan ka oranaya, anigu ma raali geliyo isaaqa, mana raali geliyo daaroodka. Waxaan raali geliyaa Ilaahay. Haddaan cid raali gelinaya, waalidiinteeda raali geliya. Qofka ii soo raaca waa ubadkayga, ka ii soo raaca waa hablan walaal wax
حوي تعال كيا يا قبر إذا رالي قليه لكن أنا قلت لك يا قبيلة دي متشعرين رالي قليه أدوه من خالدي قد دارو رالي قليه أما هرت رالي قليه أما دول بانت رالي قليه دول بحنت دول ميجي لقو قاضي بان كوران وقف كرير شح ساق قاضي حكومة داسكو قاضي من أن أنا أقول كم أنا ناشرين وياي وياي سؤالي بسيط ما شرط لقو وي ما كان يكون نقو سؤال وانت عارفان قادم عنو هبلي هبلي ما هبلي إني ما عايز صلاة دين إن دتك هاجي ما عايز صلاة دين تمايستان أنا مرقاتي فريا إن أنا نو دين تنقانو مايا أنو أنو دين تنقانو واحد سوي دين يا ترى دين تحمي حي كين واسد دين تنقاني أنا هدي النبي محمد والنبي كتم بين أمة الصومالية والنبي وصوم بحرها. أنا دباري وأنت دباري. وأنت وقالت كان نسكب الراعي بقى. قالت كان نسكب الراعي. دول مدن من نقانو. لكن كلمة أنا اللي رأي حكومة وحي هذا كذا كساري صو. أنا قاعد بقول رأسي حكومة الصومالية لأن إلى حباش كتشلو وحد كساري سكسر. لكن دارونا هنوقلين. ومتنا هنوقلين. أنا رجع سحر هاي. دول من قاري كوبية سقاشن كي أيانو أرسل لهين أن هو كي سوماليو قعدت كوكا مني من قارنا دول ميجا حكومة دي سياسة دي ويدي سيران يقوس على الأس عارضي وايا هذا يا بحدي هذا كي صدق وحنا نقضي يا هذا الكاغي وحنا نتصور بلا بيحل لي أسر مية وحيد عي شيخة لا يلاحظوا شيخ البلد كبور مي شيخ أحمد هبل دهي على إلها إلهو ما بين بانك شيخي عجلت بانكو عيالك وانكو دقيسين كرا وشيخ البلد كبورمي أيا وفع عدين أيا حلقي أي ولي بقيل تنصعد بوسو حقا كونها صوغلين إلا صوغلي وإدقال كاي كسي بلابين دلا مركيد منا أي بورم قلين 750 شخصي أيا يقتلوا يا لك ويري مقامي العدين إسا إلا ولو سعني شب شب دي ماي ماي سوني عمره ولا متي وكادي سوني عمره ولا سعد مسامتي ده ما هذا كي يدسك أنا ما ترى ما هذا كقول جاي وقول يسني إيه دقي سين هذا إلا أنت تكي سعد موسى وحكرت كهبة شوقي سلكيش سعد موسى شوقتي ما يأقلانين إنك كما يأقلانين هذا كم بقول ما تعرف سعد موسى ويا ويا مرخاتبان كهذا دقي هذا مرخات كهذا دقي عادي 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 هو من هو جيب ما كل من شوقي أين شوقي؟ أنا ما يرين. وارين شوقا. إين شوقي؟ تقول لك ترى سوسي عاد مسوى محي. وارين شوقي تأدي ولا هذا لا. وين وين؟ وين وين؟ واشين. جميع حنافيك. ما ترى ما هذا نسي. ما كنت لو تصاب من جميع حنافيك. سوير راي. سعد مسكت بي سوير راي. إما كنت عاد وحنافيك سامي كان. إيه سين شمال دي أفراد بتشوكته أنا جيب بتشوكه يو كاتبوري يلا بيجي تمناط بها هي صدحات بها ما نام ويرين غير لي رهضة أميل دك جنسير وديني أيو ديرين سلاكيش قلبات إن بارجو أيه يكون نو ديريني دول مجا محاط أسرة ساعة شمال دس حد موسيقى وما دس واي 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 سك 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 ستر تايلك إج واحد كسوق هذا أنا جو حمانا عدوم وحنا ما ندرين يعني أقولي كنا هذا البلدنا إيه بوحن كود كايا بي أنا قلت لك ما كان صوم صوم فيها سلوب لا روح تاتي سلوب لا روح قبلاه إن هذا البلد شو بتاعي إرديجا ينيك استاجا يجرن كاك دول مها الصهاري هاي واحد نكون الحكومة السومالي لأن إني لا سعانو خو يا بحي كم يساعدك يا نبوي ساعد ما هذا يساعدك كل يعمل ساعد ما هذا يساعدك حكومتنا نضل مي قصرنا إيه هرش إسحاق ضل مي ما إنا العرتاء دوريسا دواريان في بس كوكرني إنا العرتاء دوريسا أي أي درينا واطي باستر نواطي فتان نواطي هبلو ذا كشكية وين انتو ذو مهرات هاي ستو كيف فتان ايه صوب صينا دي ساقتيين اتبار والتاي نبت قليل نيو وفولي تساسو عرية دي عليك يمسو يكري ويكيوسك يساقو سوقل يا دي ردي دي ردي فيصل علي ورابنك وبو عصر السن سوماني لا نيدا ليرضا وحبرا ايه عصر نمضا براوها دي كاكو
السودان كادي جود اي مكاين تدوين كلا لعبا مدك وكيري عيدا كقرن كهلا قلب شوك سودل ايه واسودان كادي إلى الموري أودت كل هذه الأماكن كل عطسيين الله خوينا وقت توتصر عليه للبعنت على الله هذا واحد قال كل واتف هذه أذوق وادي المالي والبلين على أبيهم كي يدل البعنتو أبيهم فتاد كوسا أباها يوم حيجاني المالي والبلين البعنت عاية الدارود عاية ورت على بلادنا خلنا سمح كل خيال صوفوش بروح على إله فرد يكون داري إيدا وسوير ما أنتوا دموا هذي نعنع بري بعنقو بنتوا شيء يا كده روحوا كلي برعان تغنو هبلوح وتشب بقول يسد التكنيكا مثل هذا مش شيء قبيل كل واحد وتين لح بقول يكون التكنيكا هذا مركي وعجال وري التكنيكا ولا واي بام كوري مال الله مال التكنيكا لقى كينو ولا واي أو تشاب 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 ورحب روا واي محل هاي سام مركزا بابور حنا قرفة دوا آخر كي أنتوا قلتي روحي لا كرو سير أو كلام مال كسر سارة إلى هي بقى ولا يبلي سلسة وحلقو كري بل بنتو وانيقا كوريا والله وبالله سمروري نعلا بهن كيالا انتا هير قبدون وقرع عنصوه بي واتشير بكتر سنعيد قلوه إلا قبقي نبايد مبابين بكلي واوضي أساسا او أستريكو أساسا او وحالا يشيغي عرورنا إلهي بغلط بحي اوضك اوض ما هيو اوح ما هيو مربو قبر قرصدو قبر نوية كالتقين وا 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 قبقى قرلان markaasaha muhalisii gaaladu waa jindi waxay siin maxsinka uu ka soo galay maartay iyo fadhiga iyo maalmaari kamaradda ugu qabo iyo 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 madbax uu isku nabayay waa qol xeerre flat kale la marka intaas la idu ku noolow 300 iyo konton buu ka qaataa cayna wax kale ma qaato bal ilaahay baan ku dhaariyay ninka soo qabtay maalin samaroono gobo caaya maalin wuxuu caaya daarog مالين هويو عايا مالين إساق قدي سوعة مالين وحو عايا مالين والبعيد بو ساري يعني بريسكو ماشو كالغلوخ مركاسا واحد كرا حانونو إلهي نغا كوريو لا إله ده اوتيسم كي حانونا لك لغالة دي واحد كرا حانون كان اوتيسم كو نعيب بدني عروب تاو كودعا قاربو هادر كاكترا قاربا اينين قيلة ده ديدا قاربا عقا هوراكو سعودا قارب وحانونو دي لبران كروين waa xakalo jira xanuun kale oo say oo wali aba jira wali oo qofkaasi dhalkii wuxuu xiray laakiin waa wali shalay baa u dambeeyay xal xal ku soo galay isagoo labada ka xunbaynaya oo mar dhul baan taaya oo mar samaroon caaya oo li wallahi hadaanu isaqnay 3000 oo technical ugu soo kale meel uu waxan ka keeno beentan gareen maysid ninkaasi oo saaw buufinay wuxuu wataa mid kale oo la yiraahdo oo xaara oo la yiraahdo kaptan xoog ode berigi hore iska dhaadacin jiray horta ayaa baahan tan TikTok aad iga shakeenaya nimankan daarood kale yiraahdo xaraam ku haysta imika dahna ala soo soo ninka ugu culus ma aha ee maanta hadii la yiraahdo toro ninka ayaa ka la cibsan ee ugu yaani shacabiyada badan nifix hadduu la ciyaaro nifix hadda waa nifix oo leeyahay biyato leh bolo fiisa ciyaaray wada ciyaaraan game walba nifix waa badani waxa soo maxay haram bay ku haystaan xagga miidiye iyo xagga xataa lacag bixinta kharashka daarood ninka gabay xog la yiraahdo sanadadan u dambeeyo dhan daarood buu iska dhaadicin jiray daarood buu iska dhaadicin jiray daarood buu iska dhaadicin waxa suustaa doorasho maalin dhaweyd uu galay buu wuxuu lahaa walaalayaal D54 walaal EAA doorta hada doorashadu isaa gudiisayd walaal doorta uu baray uu doorsanay walaal doorta markaas waa dhageysanay markaas wuxuu leeyahay kaptan Ayub gruubkiisu hay dooto oo ilantii ii sheegay gabooye Farida ay maxay magacaydan kaaygu soo qoray hamdakal gacal gruubo walaalii oo ilantii sabarroon ee la jinkay maxay hay in hibla in charmal inantii maxay xidigta charmalka walaal igu rida oo walaal igu rida uu bariyo tabay ninkii uu baarkay gabxoogo habeen dhaweey daaroodka saaw saaro saaw caay bas baan qolkii u fuulay war maxaa ku dareema ku dhig bulshada gobta ah aynu ku gafnay kulaha naagaha naagu dhay waan ku guurjay naagaha naagu waxaan buu dhacmaynaya marka kaliya way yara meel wada galay oo isku dhacmaynaya ayaan darroway waa dulli new mid labaad baabulaha dhibaatada haysta waxay tahay mar walba garxajsan buu dadka baraya anigoo ni weyna oo garxajsa anigoo ni weyna oo saad muuse ragga gebigoodiba maamulo ah anigoo weeye anigoo waa ilaa waa nooc mina waali weeye waa waalida qayb kamid ah waxaasi
مركا ما لي بكمان تونا ما كان مستقبلي يبلاي شوي شوي شوي